مانتا او تاريخو اي تاي لحدي فبروري لباكول اي لباتن يكو انشوغو مغالا سامرهد او يهي وحا انكو جرن شركي سامرهد تيري افر او سوس او دي مددي مالمي لويدي على صوت عفر اي وحا روائنا المركو وحير او غردعا كبحيو مرحلة دي aan soo marnay waxaan rabaa inaan sheego wariyo inaan qaban doono shir ama kulan aan kaga hadli doono si faahfaahsan marxaladii wadanku uu soo maray gaar ahaan Jubaland iyo xaaladeedu halka ay soo martay doorashadii ka hor iyo kadib laakiin waxaan tan rabaa inaan maanta ku soo koobo marxalada taagan iyo sida ay ahayd waxaan isugu nimid samareeb laba madaxweynaha jamhuuriyadda ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa aan kaga hadalay waxa ay ahayd in xal laga gaaro gobolka Gedo guddi loo saaro guddidaasi inta aan samareeb saddex la isuu soo noqonin ay iyagu ka soo talabixiyaan xal laga gaaro iyadoo markaa dawladdu ay ka shaqeynaysay ciidamo lagu daldalayo culaysyo badan oo la gaarsiinayo dadka iyo dhibaato dadka la dhaxdhigay muuqatayna inta ka horeysa shirka dhammaantaan aan isugu imaanin in talaabo la qaado arrintan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxdii kale ma aanu ka wada hadalnay ma ayna dhicin samareeb tiri ma aanan imaanin sababo jiray awgood oo arrintii xukuumaddii iyo waxyaalihii dhacay baa sababay wax talaabo arrintaa laga qaadi mayn jirin September imaatinkii aanu nimid Muqdisho waxaan beesha caalamka iyo xukuumaddaba u sheegay inay igu adag tahay inaan shir ka qayb galo iyadoo dagaal uu ka taagan yahay gobolka Gedo maalintii garoonka aan kula kulmay beesha caalamka iyo xukuumadda cidii aan ka arkay waxaan u sheegay culayska naga haysta shir inaan ka qayb galo xaaladda ka socota gobolka Gedana aanan mas-uuliyadeeda qaadi karin doodeer ka bacdi waxa ii soo baxday shirka inaan ka baaqlaayo inay caqabad ku tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay inaan u tanaasulo oo aan ogolaado inaan shirka ka qayb galo lagaga hadlayo arrinta doorashada iyo masiirka Soomaaliya inta shirkaasi uu socdana midda kale ee dhibaatada gudaheeda markaan tirsanaynay ee Jubaland ka jirta inaan gudaheeda ku shaqeyno inta ay maqnaayeen madaxdii kale aniga iyo madaxweynaha ahaa Cabdullaahi Farmaajo waanu kulannay waxaanu ku heshiinay inaan ka shaqeyno guddi saaro la soo ururiyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta taagan ee gobolka Gedo madaxweynuhu nin buu soo magacaabay ahaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ana nin xildhibaana baan ku soo daray waxaan ku nidhi tala noo soo jeediya oo waxaad keentaan Geelle Jaac Mursal iyo Fahad Yaasiin tala ku eg xaaladan wixii hadda laga qaban karay waxay soo jeediyeen in la qabto guddi wadajir ah guddidaasi inay soo jeediyaan xal sidii looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo maamulkii sidii wax loogu qaban lahaa sidii dhibaatada taagan xalkeeda loo gaari lahaa dowladda federaalka iyo Jubaland waxay isku haysteen gobolka ku saabsan loo sameyn lahaa oo guddidaasi ay uga hawlgeli lahayd muddo kooban loo cayimi lahaa inay arrintaas ku dhamaato waxba mayna ka dhicin madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay shaqadii aan isku ogeyn oo dhan dhinaca kale u rogay isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmaynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay oo ay ahayd doodo ku saabsan arrinta Jubaland iska daaya waxa cibaad caqabadu Gedo ma ahayn Kismaayo ka jirta isagoo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb ugu tahay oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiyo kooxeed iyo waxaana la isku hayaa iyo waxaana la isku hayaayo aan igula hadlin cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan taas waxay isoo gaarsiisay inaan shirkii idhaahdo hadaba kama qaybgelayo
saaxiibaday markaa leen markii hore madaxweynaha Puntland baa nagula jiray dhawaysiinta iyo negotiation kaani madaxweynaha naga dhaceeyay madaxweyne qoor Cabdicasiis Waare iyo Omar Firish ayaa waxay qaateen markaa waliba saddex madaxweyne kale intii hore idinka qoys u wada shirayo isla socday waxaan rabnaa inaan shirkana nala dhamayso hawshana aan nala qaadato kabacdi anagu aanu galo waxaan ku dhigiga daayay arrintaas way adag tahay ninkaana nin u socdo ma aha waxaa dhacday markaa inaan sida ugu sharafta badan ee loo dhamayn karo aanu dhamaynay isla qaadanay labada goobood sida loo qaybin iyo say noqonayso doorashadii aan go'aankeedii 17 September sidaa ku gaarnay intaas markay dhacday waxaan ka hadlay oo ka mid ah qaybta hadalkii aan ka hadlay madaxweynuhu state-ka dhexdiisa u taala sidoo u qaybsanayo kuraastiisa ee labada magaalo uu qaybinayo maadeysid maya buuro 2016-kii waa la qaybiyey idinku kaan hadda soo yeedhi waa sheegna waan dhammayn waxay noqotay in nooc loo kala saaro gobolkii oo qabaa'ilada qaarkood oo labada meeloodba degaya la yidhaahdo hal meel bay wada degaan madaxweynuhu isoo wadan kale markaas uu riixidaa keenay saaxiibaday markay hawshii dhammaatay jawaab lagama helin nin wale uu dhoofay ilaa waa heshiiskii waa la gaaray maalintii aan tagay Kismaayo saddex maalmood kadib waxaan furay shirkii golaha baarlamaanka ee heer dowlad goboleed furitaankii shirkan kaga hadlay mowqifkayga sida wax loo qaybiyey aragtida aan qabo taasay ahayd waxay ku salaysay waan ka hadlay waxaan halka u arkayay sida wax u jireen qaybinta la qaybiyey iyo inuu madaxweynuhu walaa ku tagay falkeedii riixideeda waana looga waana hadal duuban oo yaalu ah maana ka helin wax jawaaba waxaa nagu soo noqday ma jiro halka iyadoo taagan tahay waxaan muddo 4 bilood ku baaqaynay iyadoo markaa 3 qodob oo ka mid ahaa qodobadii laga hadlayay doodoodu soo noqotay oo ka mid ahayd guddiyadii lasoo saaray oo laga cabanayay musharaxiintu ay ka cabanayeen oo lalahaa waxaa ka buuxa nabad sugid iyo shaqaale dowladeed oo ay ku jirtay in arrinta Somaliland iyo xalkeeda la helo oo ay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo markaa ciidana lagu daabulayay caqabadana ay jirtay waxaan marar badan beesha caalamka u gudbinay dowladda Soomaaliyeedna kala hadalay waxa aan ka hadlaynaa waa ummad iyo masiirkeed shir ha la isugu yimaado ha laga wada hadlo si loo hadliyo qodobadan aan ka hadlay intaas oo bilood lagama jiro waxaan rabaa inaan xidhin xusuusiyo 2016-kii waxaa jiray bilaha qaarkood oo 1 bil shir la isugu yimaaday 2 goor si xal looga gaadho masale yar oo markaa soo baxday khilaafkeeda 3 arrin oo gobolka gadatiisu ciidamo lagu daabulayo dagaal la abaabulayo xuduudo la xilayo dhibaato la abuurayo ay tahay wax ka sii weyn iska daa in doorashada xaalad ka sii adag lagu jiro waxaa dowladdii mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaaro ama loo yimaadaan ama aanu tagno ama la isu yimaado waxaan fursad ka helay garowe shirkii ay qabatay Heritage kaasoo aanu isugu nimid madaxdii qaranka marka laga soo tago madaxweynaha xafiiskiisa sababta ra-iisul wasaarahana waa laga joogay iyo 2 state oo ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inta kale meeshaanu ku sugnay dood dheer kadib oo labada aqal gudoonkooda ay joogeen waxaa la yidhi maxaa xala waxaanu qaadanay Jubbaland oon tanaasul ku sameynay wararinta gobolka Gedo waa caqabad taagan caqabada waxaan u baahanahay in laga gudbo si looga gudbo wadankuna uu doorasho u galo khalkhal kalena uuna u sii gelin waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Gedo in xalkeeda guddi loo saaro waqti muddo ay noqoto la cayimo laga shaqeeyo arrinta Galbahare iyo doorashadana si wadanka doorashadu uga dhacdo firaaqana uuna u soo bixin oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadhay iyo sharci darrada wadanku uu ku dhacayayna ayna u imanin inaan magaalada Galbahare maamulkeedii guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo booliis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo Amazon booliis dowladda ay soo wareejiso gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin karo dib u heshiisiin talaabada la qaado oo dib u heshiisiintaas weliba ay keenayso
dadkii reer gedo ee maamuladii ku jiray labada dhinacba in la isku keeno la heshiisiiyo maamul ka kooban dadkii oo dhan iyadoo aanan odhanaynin hebel xaggan uu jiray iyo xaggan uu jiray inaan maamul isku dhafanaan u samayn ciidankana wixii dheeraadku ahay markaas gedo ama daawo meel kaleo bannaanka looga keenay ama jubbaland gudaheeda ha noqoto ama xamar iyo dowladda federaalka ha noqotee inaan labadaba intii laga celiyo dadkii ciidankii layska horkeenee dowladdu ay dhibaatada u geysata aan isu keenno la ysku dhafo la walaaleeyo wixii dhexdooda lagen aan baajino kadacna sidaas maamulkii lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo axmed qoorqoor madaxweynaha galmudug arintaasaan usoo diray oo aanu siinay kama hadlaya hadda jawaabihii soo baxay waxay ahaayeen kabacdi intaas waxaa dhacay iyadoo weli uu baaqi iyo hadalkii taagan yahay inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabada xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidankan isku dhaca ka imaan karaya iyo ciidan inuu shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii laysaga dhigay inayna socon karayn si kontarool la-aana markaa inuu dagaal uga dhacay beledxaawo in ka badan 70 qof ay ku dhimatay in ka badan intaas la qaqabtay kuwa dhaawaca lagu tuntay kuwa la dhaawac tiray laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray nimankii jarmalkii iyo naasigii iyo dowladihii kale isbaysigii kale ku dagaalamaya dagaalkii labaad sidoodii oo kale in loola dhaqmay oo ciidankii soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheegaysa meesha ay ku baabaaday intaasoo culays kadib aan sheegnay oo loo arkay weliba lagu yidhi ciidankani waa kenyan kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka kenya oo kenya waddanka kusoo duushay waxaa aada su-aal cajiiba lagu qoslahay in ka badan 700 kilomitir bay kenya iyo soomaaliya xuduuda leeyihiin 5 kilomitir waa nambar aada kilomitir aada u yar in kenya laga difaacayaa la yidhaahda xuduudka intaa leegna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka kenya gudaha soomaaliya in ku dhow 3800 askariina ay ka joogaan xuduudka intaa leega kalena uu bannaan yahay in la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacayaa oo diyaaradaha maalinba loogu soo daldalayaa 5 kilomitir buu kenya ka difaacayaa maamulka jubbaland waa dabadhiilfa axmedmadoobe jaajuus buu yahay kanuu noqonaya waxaan taariikhda xataa soomaaliya horey u soo maray intaasoo dhan oo dhacday kadib dagaalkaas waxay noqotay in laysugu yimaado cadaadis badan kadib inaan ogolaano inaan sii dayno guddigii kuna baaqnasheen in la qabto waxaan sii dayna guddigii oo cabashada daraaddeed markii hore aan u gelinay hakada aan u gelinay sii daynta guddida iyo shirkan ku baaqnaa waxay keentay in shir laysugu yimaado samareed iyadoo aan annagu ku baaqnay muqdisho sababta annagoo doonayna inuu noqdo shir ballaaran international communityga axsaabta dadka danaynaya kulligood in la wada xaliyo sababtoo kuwa mucaaradka iyo musharaxiinta laftooda xaq waxay u leeyihiin tabashadooda in la dhagaysto laakiin in aan meel kale intaan usoo baxno la yidhaahdo inagu aan isku koobnaana waxaan ka doorbidaynay meel agsi loo wada leeyay iyadoo marka aniga culays ay igu ahayd oo marka samareeb iyo la yidhaahdo muqdisho ay tan ii fiican tahay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba oo culayska aan muqdisho ku dareemayaana ku dareemayn haddana waxaan u qaadanay riskiga waxay ahayd inaan la xaliyo guud ahaan cidda wax tabanaysoona intaa kabacdi waxaanu nimid samareeb 4 shirkii ugu horreysaan galay madaxweynuhu wuxuu yidhi jubbaland iyo puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlay yacnii maba aha nin ay wax ka maqnaayeen nin ma aha nin madaxweynuhu mas-uuliyad saaray ma aha nin madaxweyne oo caqabada taagan iyo waddanku meeshu ku socdo garanaya waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayo inuu ku baaqay shirka inuu tegayo 5 bishana baarlamaanka labada aqal uu la kulmay waa waxaad garanayso dalab inay leedahay marka aanu nimid hadalkii aan bilownay waxaan ku nihi madaxweynehu haddii annaga aad naga sugaysay 3 caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaadho waddankii doorashu u baahan yahay waxa keliya broseskan uu kusii socon karaay waa xal siyaasadeed in la gaadho haddaan xal siyaasadeed la gaarin maanta baarlamaanka sharcigiisu uu dhacsan yahay waqtigiisu uu dhammaanay madaxtooyada waqtigii intanaa oo dhiman
waxay ku jiri karaan oo kaliya political agreement in la gaaro sababtoo ah wadanku waa federal state-yadana siyaasadii wadanka matalaya ra'iisul wasaarihii baa jooga waxa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysay maanta aynu gaarnay heshiis saddexdii qodob la ka wada hadal saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo guddi ha loo saaro aniga oo ah madaxweynaha jubbaland guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha goobjoog noo ahaa waxaa la yidhi waxaad ka soo talabixisaan labadii qodob ee kale arrinta ku saabsan somalilan iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinkii iyo caqabadihii laga qabay waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan isugu aan la hadlo guddoomiyaha aqalka sare guddoomiye cabdi xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo aan ku nidhaahno niman yahoo odayaal baa tiin mas-uuliyiin baa tiin dowladda federaalka ah axzaab mucaarad kulli intaad ka baxdaan idinku dadka aada mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya guddiyadooda doorashadu nooca u dhacayso isu taga go-aanna la soo siiya wixii intaa ka dambeeyana go-aankaas soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doonaa maamulkeeda yeelan doona ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto ama ha noqoto ciidamada ay guddiyada ku jira ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah ama ha noqoto ciddii kale caqabada tabasha ay ka jirto in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynaya meesha ee guddiyada lagu bedelayo arrinta jubbaland waxaa loo xilsaaray afar madaxweyne puntland galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed waxay soo jeediyeen qorsho ah in arrinta gado guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiira ay galaan laba laga kala dhigo guddidaasi muddo cayiman dib heshiisiin gobolka gado ay ka sameeyaan arrinta ku saabsan garbaharre iyo doorashadu meesha ay ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno guddidiina la geeyo ciidan amis oo booliisana la geeyo doorashaduna sidaa ay kaga qabsoonto waxay yidhaahdeen markaa adigu talo dib ugu noqo guddidaadii iyo dadkii kula socday la tasho sidaa ha la yeelo waa yahay baan ku ihi talaan soo gaadhnay halkanaa nimid waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddoomiye gobol ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin waxaan idhi arrintaana jirta maxaa xala in guddoomiyaha gobolka layska daayo guddoomiyihii degmada la qaato ciidankii aan geyno oo amis oo booliis ay tagto guddidii loo diro sidaa la yeelo intaas aan u gudbiyey saaxiibaday haddana intaan meesha joognaa shirar la galay doodo badan baa lasoo celiyey shirar badan baa laysku noqnoqday mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay arrinta gobolka gado jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto guddiga doorashada hadday noqotaan dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer garbaharreya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa lama ogola oo ma tegi karaan ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo soomaali ka kooban oo soomaali qabaail kala duwan oo laga yaabo reer garbaharreya inaan cidiibo kaga jirin intaan u diro miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna lahayn maamul la shaqaysa sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaan waxaa lala dhaqmayaa maamul waxaa lala dhaqmayaa dhaqan waxaa lala tacaamulayaa dhallinyaro intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay guddidu waxa ma qaban karayso haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban karay doodaasi markay dheeraatay kabacdi waxaa isku noqday nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee dowlad goboleedyada ee afarta ahaa iyo waxay soo jeediyeen haddana iyadoo markaa aan ogolaanay guddoomiyaha gobolka intiiba la reebo guddoomiyaha degmada iyo in la qaado intana ay marto in tala ah axmed oo guddoomiyihii u kaadi degmada waxaan rabnaa guddi inaan u diray garbaharre guddidaasi inay ka soo shaqeeyaan in ay dadka la kulmaan dib heshiisiin sameeyaan
ay soo jeediyaan marka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn ay soo barboosgareeyaan oo la yidhaah qof kalaa dadkii isku raacsan yahay waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaan qofka Jubbaland soo magacaabo. Kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray isaga iyo amnigiisii lagala shaqeeyo amase booliis la keeno guddidii la geeyo sidaa ay ku shaqeyso. Warka laygu soo celiyo waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya haddii Jubbaland ay magacaabaysaba guddidaa soo jeediyeen odayaasha soo jeediyeen hadday magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaata dhacaysa. Ma kari karayo marka anigu guddi inaan khatar geliyo la leeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynaysa haddaan magacaabo dhib baa ku imanaya. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oo samayn karo inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale haddii ay sidan tahay arrinta doorashada bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo gobolka gado dhan ha laga gado garbaari ha laga bilaabo ciidamadii ha la isku dhafo maamuladii ha la soo waxeeyo gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda kabacdina doorashadii inta barosayska kale uu socday gaadhaysay ha la qabto. Arrinta iyadaa madaxweynuhu uu ka goos qabsaday. Waxaan rabaa inaan idin ah dagaal baa jira wiilal baa dhimanaya mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay madaxweynuhu anigu kuraasta ma sharax mayhi dhan kursi kabalihi laakiin waxaan rabnaa doorasho inay dhacdo xataa hadday adig kuu soo wada baxaanood kulli adu ka shaqaysanayso waa sideeda wax kuu yaala. Laakiin hadaan ugu yidhi broseska ka dhexbaxo kaambeynkaaga ku jira intaa waqtiga u kaa dhammaan waxaan ha kaa dhacdo doorashadu ha dhacda ogolo mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid a oo degmo ka mid a gobolka gado oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaale oo anaa ka soo jeeda oo reerka iyagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka deegaan iyo leebalka intaa leegna inuu ku kooban yahay wax dhici karaya maa. Waana arrin aad iyo aad loogu xumaa. Waxaan ku baaqaya waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo laloo soo jeediyo waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabad ay ku dhici karayso. Waxaan ka xumahay in maanta ciidan Soomaaliyeed isku horfadhiyo oo wiyasha maanta wax qaban kara ayna jirin. Waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka gada lagu sii wado lagu daldalayo oo maanta deegaanada intoodii kalena ee Jubbaland danab maanta rasaas baa ka taala ay shabaab kula dagaalamaysa. Waxaa la yidhi Jubbaland way diista haydiin soo qaada diyaarad dowladdu uma helayso kiradeeda SNA baa la yidhi waxba idiin ma heli karayna. Ciidan SNA oo dhow la isku dilaa maxkamad la yidhaha loo soo diro dowladdu waxay tiri uma hayno maalin walba shan falayd lix falayd baa tagta oo ka degta oo shaqo ka qabata oo hub geysa oo rasaas geysa dhibaato aad u weyn weyn. Waxaan diyaar u ahayn oo intaa ka hadlayn oo meel caalam iyo madaxa Soomaaliyeedba kaga hadlaynay war waddankaan la badbaadiyo. Maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan waqtigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri waqtigiisii ay ka hadhay. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed inaan u sheego waddankan dhibaataha gelinida su-aal baa imanaysa. Afar sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamulaynin yaa maamulayay xageese waddankan uu ku socdaa. Afar sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlayay iyo waxa la soo saaray maxay noqonaysaa? Soomaaliyay dagaal qabiil maaha, dagaal sokeeye maaha, 1991 maaha. System iyo dastuur baan leenahay isaga ha la ilaaliyo. Ra-iisul wasaare jooga, xukuumad ka irteen karaa jiri karta. Waxay ila tahay in dadka Soomaaliyeed si degan iyo beesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado. Waxa uu xalay ninka hadlaya magaca dowladdu ku hadlayay akhriyayeena wax sax a maynan ahayn. Inta barboskii soo jeediyeen madaxduna waa la yaqaanaa, inta aan compromise galay iyo tanaasulna waa la yaqaanaa. Waan ka hadli doonaa markaan Kismaayo nabad ku tago haddii ilaahay yidhaahdo. Taariikh dheer baan ka hadli doonaa, doorashadii Jubbaland baan ka hadli doonaa. Laba sano ka hor oo waddanku dowladdu ay diiday in shir la isugu yimaado yaan ka hadli doonaa. Aad baad u mahadsantiin. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.